الفريق مسرح يا بعد خاف مسكم يا خير الفنان لحونا ما بنيوها بين منكم مهامي مصرها ريوها بصير ما ترتاح مير كي جاي مير كي جاي من لون استنباكو مرمري لحونا ما بنيوها بين منكم مهامي مصرها ريوها بصير ما ترتاح magacayga aadan bilaa xasan oo ka tirsan odayaasha beesha degoodiya maanta waa maalin maalmahan ka tilmaaman waxaan fariisannay xaafadda la yiraahdo buulageystow ayaan shir weyn ku qabannay oon u qabannay inaan kansala oo 2022 MCA inaan soo bixino ayaan u fariisannay maanta meeshan aan fadhinay MCA waa isku soo raacnay waan soo bixinay ninkan walaalkeen ah Shukri xareed daahir ayaa isku soo raacnay hadaanu nahay beesha degoodiya saa darteed waxaan u sheegaynaa qaybta naga maqan oo walaalaheen ah oo nala joogin inay nala dhisaan oo ninkan walaalkeen nala dhisaan soomaalida kale oo nala degan Garissa waxaan codsanaynaa inay Shukri nala dhisaan oo inala qaadaan oo insha Allah kursiga duu soo galo in kasta wax uu qaban ah oo marka la cusi ah oo marka la cusi ah in ay nala dhisaan Shukri xareed daahir wa salaamu alaykum wa abshir wa doorasho wa MTA Garissa Township Shukri Mohamed daahir aniga waxaan ahay chairman fardaano degoodiya ushaan u dhiibay inaad soo kala insha allah bidillah haddii aan meesha degoodiya nahay waxaan soo qaadnay xareed Shukri Mohamed xareed meesha tobanka oo degoodiya Shukri Mohamed daahir bay isku raaceen Garissa Township 2022 haddii aan nahay meesha degoodiya waxaan isku raacnay Shukri Mohamed xareed oo MCA Township sidaad u joodiin maanta waxaan u dabaaldegaynaa MCA Garissa Township Mohamed Shukri Mohamed xareed waxaan isku raacnay annaka beesha degoodiya hadaan nahay oon usho aan u dhiibannay Shukri Mohamed insha allah hado kursiga aan ku guuleysano adigana sidaad rabta aan ku yeelno falkaada iyo kabahaada dhexda lagu jiraa walaalow macaan waan ku baryaynaa inoo imo tolkaada la shaqe meesha maanta waxaa fadhiyaa professionals waxaa fadhiyaan odayaal dhalinyaro iyo hooyooyin marka waxaan codsanayaa inaan shaqo bilowno oo hadduu ilaahay yiraahdo magaaladan way weyn tahay aan wax ka raadsano kuuraha kii beddel u baahan aan beddel soo beddelno kii cusub aan jarno wixii marka ayada safar oo xirxiran aan reebno oo marka ayada magaalada aan ku reebno si aan kursiga inoogu fududaato aan u guuleysano insha allah guusha meeshan inoo saaran tahay hadduu ilaahay yiraahdo dadaal fara badan ayaa la iskaga baahan yahay marka insha allah waan idin jeclahay tolkayga waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin
مر لواد مر سدح هذا وما تن هو تركب بياقو وطوما القبه ذي من ديري يا كارس يا قرية سما هو تركب بياقو وطوما Kalgo bede imandari ya karisi ya kuriya samo.